kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal halkaad naga daawanaysaan Boundless Media wararkan maanta idinku hayno qodobadiisa waxa ka mid noqon doona TPLF oo war ka soo saartay duqeynta ay diyaaradaha ciidamada Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigray Raila Odinga oo ololihiisa ku daray dib soo celinta arrin uu Uhuru Kenyatta ka dhaadhicin waayay madaxweyne Farmaajo gulufka dagaal ee Gurceel ku wajahan oo gabaabsi ku yimid iyo maxaa isbedelo daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan TPLF oo war ka soo saartay duqeynta ay diyaaradaha ciidamada Itoobiya ka fuliyeen gobolka Tigray ciidamada dawladda Itoobiya ayaa sii xoojinaysa weerarada iyo gulufka ka dhanka ah Tigray oo ay ka geysanayaan gudaha gobolka iyo qaybaha ay kaga sugan yihiin jamhadda saacadihii la soo dhaafay ciidamada federaalka Itoobiya ayaa weerar dhanka cirka ah waxa ay ka fuliyeen magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee Makala sida ay baahiyeen warbaahinta afka Tigray ku hadasha weerarada dhanka cirka ah ayaa waxa ay khasaaro u geysteen dadka shacabka ah ee ku sugnaa magaalada duqeynta laga fuliyay maleeshiyaadka TPLF ayaa awoodi waayay inay iska caabiyaan weerarada ay geysanayaan ciidamada federaalka Itoobiya kadib markii ay jihooyin kala duwan ay kaga yimaadeen diyaaradaha dagaalka in ka badan 4 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen weerarada lagu qaaday xaafadaha Makala waxaana dhaawaca lagu sheegay ilaa iyo 10 qof dhaqaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada oo la geeyay dadkii ku dhaawacmay duqeymaha ayaa sheegay inay magaalada laga geystay xadgudubyo ka baxsan xuquuqda aadanaha TPLF ayaa dhankeeda shaacisay inay weerarka ciidamada Itoobiya ay soo qaadeen aysan jirin cid ciidamadooda ka tirsan oo waxyeelo ay ka soo gaartay gobolka ayaa laga soo warinayaa in ay ka taagan tahay 24 saac la soo dhaafay xaalad kacsan kadib markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah TPLF midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa ku baaqay inay dhinacyada dagaalka ka dhaxeeyo ay sameeyaan heshiis xabad joojin ah lana ilaaliyo xuquuqda aadanaha Raila Odinga oo ololihiisa ku daray dib u soo celinta arrimaha Uhuru Kenyatta ka dhaadhicin waayay Farmaajo Raila Odinga oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee doorashada Kenya ee 2022 ayaa ololihiisa si rasmi ah ugu daray inuu dib u soo celin doono suuqa qaadka Kenya iyo Soomaaliya ee la joojiyay sanadihii u dambeeyay ee dawladda uu hogaaminayay Maxamed Abdullaahi Farmaajo qaadka ay Kenya u soo dhoofin jirtay Soomaaliya oo muwaadiniinteeda ay ka heli jireen dhaqaale aad u badan ayaa waxaa joojisay dawladda Soomaaliya kadib markii uu khilaaf soo kala dhaxgalay labada dawladood wuxuuna Odinga ballan qaaday inuu dib u soo celin doono suuqaasi si uu cod uga helo dadka Kenyaanka ee ku tiirsan dhaqaalahaasi Odinga oo khudbad ka jeedinayay magaalada Maua ismaamulka Meru ayaa xusay inuu ka warqabo dhibaatada dhaqaale xumo ee haysata dadka deegaanka taasi oo sababta ugu weyn ay tahay xirnaanshaha suuqa qaadka ee dalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo Raila oo taageerayaashiisa la hadlay waxa uu ka dhiijiyay inuu ka shaqeyn doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Kenya ee doorashada 2022 inuu raadin doono suuqa qaadka ee Soomaaliya waxa aan fahansanahay dhibaatooyinka haysta beeraleyda qaadka waxa iga go'an inaan xal u raadiyo sidii ay u heli lahaayeen suuq loo iibgeeyo jaadka sida Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayuu yiri Raila Odinga oo muuqday mid fursad u arko mid ka saacidi karta ku guuleysiga doorashada Raila Odinga waxa uu sheegay in ay Somaliland horay u heshiiyeen in qaadka mirooga loo dhoofiyo laakiin ay dawladda Soomaaliya ka horjoogsatay in Kenya halkaasi u dirto ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga haatan madaxa xisbiga ODM ayaa dhanka kala ballan qaaday inuu xal u raadinayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo xoogeystay wixii ka dambeeyay markii dacwadda badda laga gudbiyay Kenya wuxuuna xusay inay tahay in labada dal ay diiradda saaraan maslaxadooda dawladda Kenya ayaa marar badan awoodi weysay inay dib u soo celiso suuqaasi waxayna dawladda Soomaaliya suuqi qaadka u wareejisay dalka Itoobiya oo xiriir wanaagsan kala dhaxeeyo waxaana adag in suuqaasi dib loo soo celiyo haddii uu mar kale dalka madaxweyne ka noqdo Maxamed Abdullaahi Farmaajo qaadka Kenya ayaa haatan lagu iibiyaa qaar ka mid ah suuqyada qaadka ee Soomaaliya waxaana qaab suuq madow ah u soo geliyay dadka ganacsatada ah balse uma badna sidii uu ahaan jiray haatana gulufka dagaal ee Gurceel ku wajahan oo gabaabsi ku yimid maxaana isbedelay hal toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii ciidamada dawladda iyo kuwa Galmudug ay bilaabeen inay u jeestaan dhinaca magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud labada ciidan ayaa qorshahoodu yahay inay magaalada ka saaraan xoogaga Ahlus Sunna oo koodii bishan dagaal kula wareegay gacan ku haynta magaaladaas ciidamada ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin goob aan ka fogeyn Tuulo Sadiiq oo hal
habeen ka hor ay gaareen tuuladani ayaa ku taala jidka u dhexeeya Gurceel iyo deegaanada Ceel Dheere oo 30 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanada magaalada Dhuusamareeb. Howlgalka ciidamada oo gabaabsi badani uu ka muuqanaya ayaa loo aaneynaya iyada oo xoogagga Ahlus Sunnah la tuhunsan yahay inay ka agdhow yihiin goobaha ay ciidamada ku safrayaan. Xoogagga Ahlus Sunnah ayaa lagu arkay gudaha magaalada Gurceel iyo wadooyinka soo gala, iyaga oo sidoo kale banaanada magaaladaasi ka sameystay dhufeysyo waaweyn. Colka ku sii jeeda Gurceel ayaa dadka deegaanka ku qasbay inay intooda badani ay isaga barakacaan guryahooda iyagoo gaaraya miyiga fog ee Gurceel. Sidoo kale waxaa hakad galay goobihii waxbarashada iyo ganacsiga ka jiray magaaladaasi sababo ku aadan dadka oo ka baxsanayo in lagu dul dagaalamo. Cabdulqaadir Jaamac Taraabi oo ka mid ah maamulada iskuulada Gurceel ayaa sheegay in xiisada ka taagan gobolka ay saameyn weyn ku yeelan doonto kaalmihii hore ee ardayda Galmudug ka gali jireen imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalka qaado. sida uu sheegay Gurceel iyo banaanadeeda waxaa ku yaala ilaa 40 iskuul oo ay wax ka bartaan 10,000 oo arday. arinta walaaca ku haysa ay tahay hubin la'aanta ka jirto gobolkaasi, inkastoo haata waqtiga kooban ay tahay waqtiga waxbarashada hakadka ku jiro, laakiin midda walwalka nagu haysa waxa ay tahay waqtiga ay dhameynayso colaadan aynan gaareenin, ayuu yiri Cabdulqaadir Jaamac Taraabi oo la hadlay warbaahinta BBC-da. odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa inta badan ka digay xiisada ka jirta gobolka iyada oo ay qaarkood ku baaqeen in wada hadallo lagu dhameeyo. waxaase moodaa in dhagaha laga furaystay baaqyadaasi, inkastoo hoggaanka Ahlus Sunnah ay sheegeen inay diyaar u yihiin wada hadallo ay la galeen Galmudug, dagaalna aynan doonin in lagu qasbo mooye. sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo shalay la hadlay madaxweyne Qorqoor ayaa kula taliyay inuu sameeyo wax kasta oo laga baaqsan karo dagaal ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel, iyagoo ka digay in haddii uu dagaal qarxo uu saameyn weyn ku yeelan doono dhinacyo badan oo geedi socodka doorashooyinka dalka ay ugu horeyso. daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka aan idinkaga haynay. wararkeena maanta waxaa idiin soo saaray oo idiin akhrinayay anigoo ah Cabdinajiib Cabdullaahi Najiib Akhyaar. intaan wararkeena dambe dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo fi amaanillah.